السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماوان والسلام الصومالي ملك استو جوتين وحن الله هاي عيد مبارك كل يعني ما أنت عيد الوحي هاي نيدا وحن العيد يا دات كي جيد شوي النفط مارت أوراي دات كي يد يا لوك هاي قال وربحنتو أدو فربان تاي بس وحن أسكت يا إن شاء الله إن المارت نيشوك كوب فضلا فيديو غنيك سي شير غرايا سينا غارسيا داد كنو دون ان شاء الله ولا ليال ودوتين فرح روبل احمد انو مارتي سو هلي او وربخينا او نسيي وانا داد كاني شيغاي جيسينتا اني شيغاي ميد كميدوي وان نينك مارتي ريركي سعرورتي سي uga soo dhaxbaxay suu dhukiisa iyo dadkiisa u difaaco baaqisuna wuxuu ahaa wad mooda maqlayseen in aad hub ayuu nii gaaray wixii kaloo dhan ka soo tagay hub buu nii gaaray inaad maaragta ku caawisaan dameerka iniga nisiiyey inaad fadhidaan maxay tahay marka wuxuu ka soo baxay afar reerood afar haas buu kasoo dhex kacay wuxuu yidhi dhulkayga iyo maaragtay dadkayga ayaa difaacaya farxadda iyo maaragtay maanta aad ku farxaddaad maanta ku ciidaysid ee reerahaaga aad ku booqanaysid dadka kuu keena ayuu ka mid yahay war falastiin hala difaaco qudus hala difaaco haddii la yidhahdo maanta wada kacaysaan oo waxaa la yidhi waan difaacaynaa qofka waxaa wanaagsan marka ugu horreysa inuu isagu isdhiso u tiisa u ka adkaado taayadii baa dayacan taayadaa loo baahan yahay inaan wax ka qabanno idinnime maxaad qabanaysiin war mid ma nii sheegaa yar iyo weynba waxaan rabaa in maaragtay uu hubka qaato hubka inaad qaadatiin waa inaad isku diidin waa inaan la wada kacaa yar iyo weynba taas ayaa baaqayga waa in aad hadalkiisa aad maqashaan ood damiir aas ku yeeshaan ood dadkiina iyo dhukiinaba aad xoreysaan caruur baan leeyahay haddaad leedid caruur buu leeyahay haddaan leedahay xaas baan leeyahay xaas buu leeyahay guryahaan leeyahay haddaan guryuu leeyahay taad ku jirtid buu ku jiraa laakiin uu ka soo dhex baxay damiirka ayaa siin waayey cadow inuu dhukiisa ka qaato marka adigan waa inaad kacdaa waa in aad kacdaa ood dhukaaga iyo dadkaagaba aad difaacdaa taasi waa taa fadhi kuuma yaallo waa in aan wada kacnaa ood dadkeenna iyo dhukeennaba aan difaacnaa sidaa geesigu maaragtay niigu baaqay sidaa geesigu waxyaabo niga codsadeen aad ku garab istaagtaan markaas ayaad maaragtay aad awood u yeelanaysaan waxyaabo kale oo shisheeye inaad u qabataan laakiin marka ugu horeysa waxaa nigala baahan yahay tiinna inaad wax u qabataan taasi waa taa ta kalaan igu baaqay waxay tahay inaad ka taxadirtaan oo loo baahan yahay dadkan maaragtay ku baaqay in soomaali la laayo caruurtoodii reerahooda iyo naagahoogaba la laayo ee cafarta la shaqeynaya cid kale maaha ee waa gadabuusi oo runta dadka maaragtay way ka naxaysa ay ma disho ee waa iyaga dadka jibuuti maanta fadhiga udii maaragtay basaasiinta ku dhex jira ismaaciil ugaarsanayo waa iyaga aan fartay maaragtay mar walba taageeraya aan fartay warbixin siinaya aan fartay ugu baaqayn in soomaali la laayo oo basaska lagala dego laakiin taa inay awoodayaan iyo in kale ayaan ogeyn somalilan u fiirsada somalilan mar walba waxay tiraada goodigoosad baan ahay waxay tiraahdaa dowlad baan nahay dadka u diidan ee horumar inay gaadhaan kasoo horjeeda cid kale maha waa isla gada buursiga wey marka aan waxaa lagu baaqaya dadkeena wax annaga naquseeya waan ognahay inaan anagu soo dhoweynay waan ognahay inaan anagu guursano waan ognahay inaan mar walba walaalaheyna aan moodanay noo dhow dir ahaan baan u xigsanaynay yaan laga guursan naag dambe oo samaroon
وباقي جوين تحدر وين ذي لتان دبكي إن حد دي عربتان يوكي نين بارتي النبض هذا بس عسني ما إني ماشي كم كنا بحضو يعني لجوسن قف سم قبر سمرات نين سمرات أنا يعني لسين ناق عيسى تاسي وباقي جمارتي دينين لو هذا توي تاسي وتا تحدر كا أيام مارتي أو سر واحد سوء قالني لكن عن فرطة ياح وربحين تقول بدن سينتري حاجة قوة جديدة تقول أنا نسي هذا بقى تحدر كقوة إن دي المرة إن يقول باقينا كيرة تم وقومي لها كلي توبيا كن نقول حتى ده والله واحد دقن قومي ذاك لا إيش أول الدقنة دقنة أول الدقنة جوت أول الدقنة ده كاني قريها نيجا كرايسانية dad kani nigu dhex jira ha moodina inay masaakiin yihiin ee lacag qaataan waxayna u basaasan adawgeena wixii xog oo dhana waartay oo gudbiyaan aageyno aagey ay joogaan ay degan yihiin wixii xog ay ka socda wixii war mid ma nee sheega qoomiyadaha maaratay na dhex degan ee shacabka dowladda iyo aag kastoon deganahanow waa in dabagal lagu sameeyaa waa in dabagal joogta ah أما كورهين جوكتا على وسام ما يجريه غير ما إلا بارا حقيقة بنيش عليها وحق رسمي عن هليوي وادك علوة وراح دك أسوأ إلا سكيل عليها قول كأني شيء يعني يان لجوسن قبر سمرار يان لسين ويل سمرار أنا قبر عيسى وروح حد جوستان أجادين وحد جوستان دارو وحد جوستان إساق وحد مارتي حدد نقطة عند دكا دكا سنقطة حدد يا حدد لا نقول إن دكا عدو إن سودو وسنين تاسع صنع إن هيني هذا أنا مارتي ليه دكا هذا هذا اللي يشكل نع دكا سودان وين كنت حدرتان تاسع وتا إتوبيان كن قوميران كن إتوبيان كن ده بقول وين وصل يعني guriyo ay meelahay degan yihiin guriyooga waa in la baara waa in laga taxadaraa dhaqdhaqaaqooga ta kale noqotay soomaalida basaska maaratay laa joogti dadka geeraysa fadlan isku daya fadlan isku daya qoomiyada kale oon sharci baasaboor aan haysan itoobiyaana inaad qaadaan ka taxadara oo cadowgan maaratay aad guraysaan waxaad u guraysaan waa dhukeeni waa juuti juuti bay u socdaan dadkan waad wada maqlaysan itoobiyaan ku xumaarat ku dhawaaqay uu lahaa dad ku dhex beera juuti oo itoobiyaan fadlan kuwa basaska markay rabaa inay juuti tagaan ha laga dejiyo yaan loo ogolaan inay dhaafaan ishaca haddii dhuumasho ku tagaan xataa yaan laga ogolaan barta kontroolka waa in lagaga dejiyaa taasi waa taa fadlan waxyaabahan aan nila wadaagayo waxyaabahan aan igala hadlayo waa waxyaabo muhiima yaan la dayarsan xogahan aan nila wadaagayo waa xogo maarata rasmi ah oo soo ogaana weya fadlan sideeda inaad u fulisaan isku daya sidaad kuwi horeba aad u fuliseen yaan laga aamusin dagaalyahankan yaan laga aamusin dagaalyaanada kalena mid ka mid a baaqaas nii soo diray xaqiiqdana nii taabtay kuwa kalena way joogaan ee isaga la socda fadlan hubka ha la qaato hubka yar iyo weynba hub ha qaato intaad iska fadhihi lahaydeen ciidannimo waa inaad gashaan waa inaad hubka qaadataan dadkiina iyo dhukiina markaad difaacdaan ayaad sheegan kartaan dhukaa nigu ku dhalaateen ay leedihiin markaasaad geesinimo maarata nigu tilmaami karaa war waan guuleysanay oo wax yarba ay noo dhiman wax yar baa inoo dhiman anaa xaqa nii sheegayaa wax yar baan guusha inooga dhiman intaasna maaragtay wadajir baa yaan ku gaadhaynaa ciidamada new booliskana way nugulu jireen dagaalka way ku soo biireen nin kastaba maaragtay wuxuu falo waa in la sheegaa dagaalka way ku jiraan new booliska dowladda agjar ma ogin ujeedkeega iyo damceega laakiin new booliska
دقالك ويكون الحمد لله وانا نقول سنة وانا نقول سنة إن ايه ده اللي يري هردة ككع فردي ككع واحد ده كان عميس شيء اسكال عليه تحدر كينو هان نقرأ ده كاس رنتو ده كمالتي ويكن حسا ايه مديش وبريع عيدان وحن يري تيري يا إنا دمارة فرحات أتكود عيدان لما أنتين بقى انت كلام مارتي جيد تشوغ ان مارتي نيد ان كل عيد هنا ولا ليال واد غوليستين غولنا واد نسويسن وانا غوليسنسا مرنا بهنيه جميله مرنا بمارتي.